waxaynu doonaynaa inaynu ku ridno xukuumadan kulmiye kuna soo saarno xukuumadda cusub ee uu garwadeenka ka yahay hoggaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi iyo xisbiga wadanka safarkii madaxweynuhu dhiiqada ugu soo dhamaaday ayaa warkoodu dhiiqo ugu dhamaanaya marka dhiiqada wadamada taagu ma hayne in maadeer hayaasid nabadgelyo ku baxan lay qabtay Sultan Cabdulla Xayd oo faarax oo ku maamusayay dhalinyaradii u shaqeynaysay xisbiga wadani ee dadka diiwaangelinta waday aad iyo aad baan u hambalyeynayaa Sultan Cabdulla Xayd oo aan ummadda Soomaaliland waxaan leeyahay oo aan deegaankayga leeyahay hadduu soo baxo Cabdiraxmaan nin aan maxaan ku dhahdaayo waynu wada guuleysanaynaa cid gaar u guuleysanaysaa ma jirto cid gaar u xafladaynaysaa ma jirto cid cid ka raynaysaa ma jirto shaqaynayaan sidii awowyaashood u shaqaynayeen ba u shaqaynayaan habla iyo inamaba aad baan uga mahadnaqayaa aad baan uga ilaaha idinku simay inaa maanta hawshii reerka gacanta ku qabataan aad baan uga mahadnaqayaa halkan aad geliseen ee imika cod aad u muddo kara oo weli wax idin harsan yahay codka aad soo diiwaangeliseen baa horta idin markhaati furay iyo dadaalka ku bixiseen sababtoo ay tahay mar haddii dadaal xilkasnimo aad muujiseen waxaan aniguna idin dhimanayaa madaxweynaadtiisa mooyaane in baahiyaadka deegaanka aad soo tirakoobtaan Sultan Cabdulla Xayd oo faarax oo ka mid ah madaxda qameedka Soomaaliland ayaa habeenimadii xalay casho sharaf ku maamusay gurdida ololaha ardaaga beesha Cabdulla Isxaaq waxna munaasabadaasi ka soo qayb galay siyaasiyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani iyo sidoo kale madaxda qameed uu ka mid yahay Sultan Cabdiqafuur Aadan Cumar dhalinyaro aqoonyahanna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gudida kambeynka beesha Cabdulla Isxaaq gudoomiye maxamuud iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin ah oo ka tirsan xisbigaasi waxaanay ka mahadceliyeen casho sharafta dhiirrigelinta ee uu qabtay Sultan Cabdulla Xayd oo faarax dadka diiwaangelinta waday aad iyo aad baan u hambalyeynayaa Sultan Cabdulla Xayd oo faarax dubad aad jasaakallah khayr baan leeyahay waxaan kaloo aan dhiirrigelinayaa dhalinyaradan oo har iyo habeen u soo jeeda sidii ay dadka u gaari lahaayeen qof kasta oo kaar haysta oo beesha Cabdulla Isxaaq ah oo degan magaalada Hargeysa oo habeen iyo maalin intaba u heegana siday u soo diiwaangeli lahaayeen dadkaas runtii aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa dhalinyarada firfircoon ee habluhu waliba ay ugu horeeyaan hablayaga aadka u qurux badan baan aad u salaamayaa waxa weeye marka labaadna waxaynu mahadnaqaynaa Sultan Cabdulla oo gudidan Cabdulla Isxaaq kaambeynka iyo dhalinyaradii ka shaqeynaysay diiwaangelinta halkan ku marti qaaday aad baynu Sultanka ugu mahadnaqaynaa waxa weeye waxaan leeyahay gudida aad baynu kuna mahadsantiin sidaa u soo shaqeyseen sidaa hawlaha u soo qabateen hawlaha ka soo gudubteen aad iyo aad baa dhammaantiin gudida ugu mahadsantiin haddaa dhalinyaratiin iyo haddaa waayeeltiinba hawshuna imikun bay bilow inoo tahay waxaa la inooga baahan yahay halkaa ka sii labalaabno dadweynaha ka soo jeeda ardayada Isxaaq Carre waxaa leeyahay gudiyada reerka ee shaqeynaya la shaqeeya soo dhaweeya codka iyo maxaa ku raadeey howlahaba u fududeeya Cabdulla Xayd oo faarax oo rag iyo dumar mudane iyo marwaba soo casuumay oo halkan ugu soo casuumay marka hore waxa weeyaan halkan waxa wada jooga oo iskugu yimi xisbigii wadani xisbiga wadani waxa weeyaan isbedel doon inaynu shaqeyno rag iyo dumarba halkan waxaan ka salaamayaa dhalinyaradii isxilqaantay
ee shaqaysay ee albaabada garaacday waxa kale oo salaamaya gudida isxaaq arre ama abdalla isxaaq ee hawlgalka sameeyneysay ee loo doortay halkan ee loo igmaday aad iyo aad baan u salaamayaa mustafa ugu horeeyo aad ayuu baan u salaamayaa aga mahadnaqana sultaan sida aad soo qaban qaabisay xafladda iyo sida uga soo qayb gashay ma waxaan ku mahadnaqaynaa runtii waxa farxad ah oo aan ku faraxsanahay inaynu galay hawshii runtii waxaan ku faraxsanahay waxaanu dhex galay hawshii kaambeynka hawshii kaambeynka inu galay hawshii kaambeynkuna waxa ka bilaabmaysaa kaararka iyo ilaalintooda iyo diiwaangelintooda ka bilaabmaysaa runtii isxaaq arre waxaa looga baahan yahay codka laynaga doonayaa waxa weeye 57,000 ma ismaqlaynaa isxaaq arre waxaa laga doonayaa inuu gaadho codka ah 57,000 cod 57,000 cod wuxuu yaalaa labadeena degmo ee cadaadley iyo sababnaag marka anagu haddaan nahay qurbajooga isxaaq wixii dowladdu ay qaban weyday ayaanu intii taalkeega isku daynay marka guddoomiye cumar wuxuu ahaa raggii aanu aad u wada shaqaynay markii aanu dhisaynay dibidhiska ku samaynaynay iskuulka cadaadley runtii aad iyo aad muddooyin badan habeenno badan oo shirar iyo maaragtay waayaragnimo badan leh dewaad ogtihiin qurbajooga isxaaq waxay hayaan shaqadan aad halkan ka haysaan shaqadeedii kale oo iyagoo isku duuban ayay hayaan marka shaqada waynu wada wadaynaa waxa muhiimadduna waxa weeyaan inaynu madaxweynaha mustaqbalka dhow cabdiraxmaan cabdilaahi ciro inaynu saaro xilka insha allah waynu ku guulaysanaynaa sidaa la sheegayna cid gaari ma guulaysanaysay soomaalilaad baa guulaysanaysa waa ku hadlay afka dhallinyaradii samaynaysay dhowrta dhowrka run ahaantii muddadii 15-ka cashood ee hore ama phase 1kiina soo dhaafay dhallinyaradaasi run ahaantii shaqo aad iyo aad ugu weyn bay qabteen iyagoo run ahaantii dhowr tiim iskuna qaybiyey 4 degmana ka howlgalayay marka waxa weeyaan run ahaantii xogta sidii loogu talagalay inay u soo qabtaana una soo diiwaangeliyey waxaa leeyahay waad sharfan tihiin waad karaamaysan tihiin waad mahadsan tihiin kolay goor gaaban hadalkeed gaaban waxaad leeyahay shaqo aad iyo aad u fiican baad qabateen waan idinku guwaabinayaa suldaanka nacasuumay ana sharfay allaha sharfee cabdalla xayid oo suldaan cabdalla xayid oo faarax marka xigtana waxaan ku xigsanayaa salaanta suldaan cabdiqafuur iyo marti sharafta kale cumar oday cumar iyo abtiga iid aada weyn baan idin salaamay ka jirtaa waa ogtihiin ciidankii qaranka in kala badh ay maxaabiis yihiin waa ogtihiin maalin walba in la soo barbardhigaayo waxa weeyaan mujaahidkii weynaa waxa weeyaan janankii weynaa faysal cabdi bootaan iyo waxa weeyaan muuse oo dhaantayn ayaa maalin walba facebook la soo barbardhigayaa runtii waa nasiib darro arrinka noocaasi aad iyo aad buu nasiib darro u yahay fool xumi inagu yahay ceeba inaga hadhin buu inagu yahay waxaasaa waxa weeyaan dalka kuwaasaa laga badbaadinayaa dalka waxa laga badbaadinayaa loo mujaahidiin loogu yahay raggii lahaa waxa weeyaan intay tageen waxa weeyaan magaaladan bariga inta magaalada uga baxeen lahaa waxa weeyaan waxaanu moodaynay bariga aanayna badi ka jirin isagoo ah mas-uul dowladda ka shaqaynaya ama wasiir dowladda ka shaqaynaya ayaa wuxuu ka lahaa markii ay bari u baxeen meelaha qaarkood galbeed bari waxaan moodayay waddanaan waxa weeyaan aanayna badi ka jirin oo horeysa suldaana cabdalle xayid aw faarax dubed iyo kama gooyada suldaanka agfadhiis suldaan cabdulqafaar anoo ku hal qabsanaya waa mahadsan yahay suldaanku maamuuskan aw ku maamuusay dhallinyarada beesha cabdalle isxaaq iyadoo ay markii u horreysay ee intan kaambeynku socday waa kaambeynku dee waa dagaal diiwaangelintan waa dagaal waxaan rag qayr keena iyo hablo qayr keena oo inamadeenaa qayrkooda saacadda aynu fadhino dee waa la kala shaqaysanaya maanta shaqaysaan
وحي نقدر دنتي أقول ياسين هالنقدين أب ياسين أب أبها النقدين فتحدا عمر إنسان إن إلى هاي السنة ذا فردوس جيو سيدا في عنا وش غير إنسان وانكم هاد غنا وكم هاد سنتين هوسي بعد إنكم صوب بناناتي هدي بين كده اللي هاي أب ياسين بقى شغين تكتب ما فرديان رشيا وتعصوا وش غير إنسان وانكم هاد غنا waxa uu aay doona shaqada maanta haysan waxa uu aay doona isbeddelka ayaa waaya isbeddelka waaya een madaxweynaha inuu soo saarayna Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cirro ayaa ku soo baxaya hawsha haysan madaxweynaha ku soo baxaya sida uu haysan baa uu wadaysan waanu idin ka mahadnaqayna anana way idin la shaqeynayna anaguna way idin la shaqeynayna walaalayaal adeer hayaal way idin la shaqeynayna een hawshaas waynu ka biya gaarinaa waa ka mid dhalinaynaa meel wanaagsan baa ka wadaan hadii alla yiraaho hawsha waxa weeye in ka caajisimayno waa ka shaqeynaynaa anana way idin kala shaqeynaynaa wixii odayaal waa idin kala shaqeynaynaa geesta kalena waxa halka ka hadlay Sultan Cabdulla Haydo Farax marka labaad waxaan u sheegayaa gudida haddii alla yiraa marka ay dhamaato doorashada uu madaxweynuhu soo baxo sidan ku kala tagmaysaan ilbaa la idinka gartay hawshan aa qabateen ee Isxaaq reerkana intiina saa guddi u noqonayso baa markuu madaxweynuhu ku guuleysta ee haddii alla yiraa aynu gaarsiino kursiga madaxweynaha ee madaxtooyada waxa weeyaan laydinkaba maarmi maayo guddidiinan iyo guddoomiyihiinan sababtu ay tahay waxa weeyaan dadaalkan aa geliseen ee imika cod aada u mudakara oo weliba wax idiin harsan yahay codka aa soo diiwaan geliseen baa horta idiin markhaati furay iyo dadaalka ku bixiseen sababtu ay tahay mar hadii dadaal xilkasnimo aan muujiseen waxaan aniguna idiin dhimanayaa madaxweynaha tiisa mooyaane in baahiyaadka deegaanka aad soo tirakoobtaan oo dee wixii waa marka aynu helala xukuumaddeen ku guulaysan weeye baahiyaadka caafimaadka waxbarashada biyaha intaba insha allahu waynu isla kaashanaynaa cid kaloo idin ku dhaanto oo xaqiiqada keenaysaana guddidiina uu maxamed hogaaminaya mooyaane ma jirto taasina waata guddida waxa weeye horto midnimo horta wax lagu goostaa waxa weeyaan in magaalkan Ardaa Cabdalla Isxaaq inuu ku joognaa anigu horta waxaan ahay Sultan Isxaaq layguna soo cali masaaray Isxaaqna imuu kala wax sareen Isxaaqna imuu kala harsaneyn oo maalinta lay cali masaaray waa lagu dhamaa madax iyo mijabo way lahayd caafimaad dhakhaatiirteeni ugu mudakarsaneyd baa ka soo qayb gashay oo nin Isxaaq un baan ahaa layguna cali masaaray waxaanan ku shaqeynayaa oo aan Ilaahay ka rajeynayaa midnimada Isxaaq inaan ku wado haddii alla yidhaaho intan maanta aanu Cabdalla Isxaaq aan halkan aanu kula hadlaynana waxaanu rajeynaynaa aniga iyo nin odayo mudakaro Sultaana oo Cabdiqafaar ayaa inaanu gacmaha isu qabsanno iyo rag kale oo jira sidaanu u midayn lahayn Isxaaq madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi waxa weeye mideeye waxaanan Ilaahay uga rajeynayaa inuu Ilaahay soo dhex mariyo waxa alla wixii khayraad u leh dalka iyo dadkaba goob wixii khilaafana uu xaliyo ayaan horta Ilaahay uga baryaynaa rabbiga wax soo dhex mariya bini aadanka in Ilaahay soo dhex mariya baan taan horta uga rajeynaynaa waxaana weeye wixii guushii horta yarba inooga harsan
waxaanu ku dadaalaynaa sidaynu u gaari doono hadii la yiraahdo isbeddel nabad ah oo nabad qab ku dhaca kaasina wuxuu ku imanayaa marka aynu gacmaha isqabsano ee aynu midayno quwaddeena ayay ku imanaysaa marka waxa weeyaan insha Allah ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu tafarruq iyo furfurka Allah inaga saaro khilaafkana Allah inaga daayo